السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألكم وحن كره الله يعني وها فرح ولتو ليه قانو، لكن فرح عبد الله عيسى اللي هذا محمد عاول سوارق من لبحي بحي أنا كره الله يا تاريخ نولد كيس أنا يدك السينية تاريخ نولد كيسو نينك أوجي يا نينك أوجي وحاه لي أوجي سقوا الحجرة وأنبلا وكه لي بور لي هذا بور تدلعت وسوكر صدق جيلو راعي شرو دوبي بوها markii uu soo korsaday dhawbinimo uu soo koray wuxuu sameeyay geel baraaci loo siiyay geel raaciga loo siiyay sumadii wali leeyahay labaalif iyo bulgobaad duulay waxaan ku dhig dhawaan buu habar jecel u sheegtay oo habar jecel u guuray hadeerna wuxuu ka soo dhaaranayaa oo ka soo hanjabaya qurlugud qurlugud si ay iga qarinayso waxaan leeyahay maxamed cawl saarag ninka sheeganayo qurlugud iga ka haynayso igana ka qarinayso waana kuugu imanaya حاد سميسا أدو واد دارن سوا حال لهي قول لهي بل لهي تل لهي سر رويني يبر بوريس باد غاري ساني بين باس شاكتو كتاب کا بين باد كومت تاي أنو مثل هنا كوكو دارن ايا وحان كولا اي قول لهي بل لهي تل لهي قول لغو تشوغي ميس إيغا كها قرين ميس كون نولان ميس أما قوتا سوهمي أما عال سوهمي أما موسنو أما تل لأ اي ده أما حبرت علاو قايشو أما قانشف قانشف ودانو قايشو amma dadan la garanayno is urursaday u qaysho anuu nin la garanayaan haydna u qayshan may anigu reer buu hoola ba shaqo ka qabanay shaqana ka qaban jiray marka waxaan ku leeyahay waxaad soo qaadatay abtigay caludux aadan baad soo qaadatay gabay u leeyahay baad soo qaadatay waxaan u batayba tulkay ooda soo jibi baad soo qaadatay wartalkaad u qayshanaysay ooda ku soo jibinaya xaguu jooga maxamed cawl saarago xaguu jooga yaad ka dhalat yaad tahay yaad ku abtirsataa waxaan ku yidhi nin isubaa kelmaddaasoo kale yidhaahda waxaan ku leeyahay xigmad ma lihidin oo sugaan ma lihidin oo murti ma lihidin oo hal abuur ma lihidin gabay nin leeyahay baad soo qaadanaysaa ninkaad u dhaaranaysay baad gabaygiisii soo qaadanaysaa bal xisaabtan xiskaaga xiskaa ku marami xisaabtan gabayga ninka aad u dhaaranaysa gabaygiis baad soo qaadanaysaa heestii laydin soo qaadaad soo qaadataa dhaantadii laydin soo qaadaad soo qaadataa waxaan ku yidhi gabaygii ninkaad u dhaaranaysaad soo qaadanaysaa maxamed cawl saaragow waxaan ku leeyahay anuun cid kale ku barayn hadalka anigoo faarax culjoog la yaqaana laakiin faarax cabdilaahi ciise la yahdo goobta furinta kaalay furintan tegayaa hadeerna buuhoodlaan joogaa furintaana tegayaa waa keenna calacala waa keenna carada waa keenna cawda waxaan ku leeyahay iskeen furinta iskeen goobta iskeen baan ku leeyahy maxamed cawl saaragow ciddaad u qayshanaysaana ciddaad tahayba lama yaqaani adaa yaqaana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.